lix qof oo meyda ayaa la helay, 29 kalena waa la laayahay, kuwaasoo la sheegay inay ku dhinteen kadib markii doon ay la socdeen ay ku qarqoontay badda ama xebaha dalka Liibiya. Ururka caalamiga ee socdaalka dunida ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel u dhow magaalada qadiimiga ee xeebta Sabratha, waxaana loo malaynayaa in dadka doonida ku laday ama ay la qarqootee ku dhintay ay doonayeen inay u tallaabaan qaaradda Yurub. Afayeen waa la leeyahay hay-adda socdaalka dunida IOM ayaa intaa ku daray in sanadkan oo kaliya ku dhawaad 500 muhaajiriin ay ku dhinteen iyagoo isku dayay inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka. Todobaadkii lasoo dhaafay oo keliya ayaa la sheegay in 13 qof oo muhaajiriin lagu soo warameen ama ay ku qarqoomeen xeebaha Liibiya, sida ay hay-addu sheegtay. Horaantii bishan in ka badan 900 qof oo la socday doon buux dhaaftay ayaa waxaa la sheegay inay ku qarqoontay badda Mediterranean-ka maalmo kadib markii ay ka tageen dalka Liibiya, sida ay sheegeen kooxaha gargaarka dhakhaatiirta aan xuduuda lahayn. Liibiya waxaa ragaadiyay colaado iyo qalalaasad tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer ee dalkaasi xukumayay Mucammar al-Qaddafi sanadii 2011-kii. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Bisha Ramadaan dhammaan xawaaliduhu waa lacag la'aan, adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto. Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaan Tayo 2022 ee appka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. Ka mid noqo kuwa ka faa'iideysta waqtiga khidmad la'aanta oo soo raac hashtagga Project Smile markasta oo aad lacag ka dirto appka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. wax khidmad ah lagama qaadi doono. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.